assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti haboon idilahaantiin ba akhyaarta hawada naga daawanaysay waa amintii aad nooga barateen warwixii naga soo gaadhay deegaanada soomaalida doctor iyo caalamka intiisa kale warku waxaa wadii ka imanaya xarunta wararka ee telefishinka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doona haddii rabiidmo anigoo Xamse Jaamac Xuseen Xamse wa qodobada aad warkayga ku daawan doontaana dawdayaal waxaa ka mid ah kala fadhigii golaha wakiilada ee maanta ayaa waxaa lagu ansixiyey hawlgabka iyo xaqsiinka ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. warbixin ayaan idinka haynaa xaaladda burburka wadooyinka caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. agaasimaha waaxda ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay ansaarta qadiimiga ee Soomaaliland. gudoomiyihii dhalinyarada gobolka Hiiraana waxa uu ka hadlay fatahaadda wabiga Shabeelle. akhyaarta hawada naga daawanaysa ee qodobada caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in khasaarihii ka dhacay rabshadihii dalkaasi Itoobiya ciddii ka dambeysay sharciga lala tiigsan doono. madaxweynaha dalka Jayl ayaa kala diray dhammaan golihiisa wasiirada kadib markii isku soo bax ka dhacay dalkaasi ay mudaharaadayaashu dalbanayeen in la sameeyo dowlad cusub. akhyaarta hawada naga daawanaysa kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida doctor iyo caalamka intiisa kale. qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan inta aanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.